wasaaradda caafimaadka soomaaliya ayaa shaacisay dad hor leh oo laga helay cudurka COVID-19 kuwaasi oo baadhitaano caafimaad lagu sameeyey kadibna laga helay xanuunka. Warbixinta maalinlaha ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ayay ku sheegtay in saacadii lasoo dhaafay cudurka laga baadhay 1,617 qof, islamarkaana laga helay 245 ruux oo ka mid a dadkaasi. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in saacadii lasoo dhaafay cudurka ay somaaliland ugu dhinteen 8 ruux iyo puntland oo 3 qof ah, kuwaasi oo ahaa dad uu horey ugu dhacay xanuunku, waxaana ka bogsaday 107 qof. Tirada guud ee cudurka COVID-19 laga diiwaangeliyey gudaha Soomaaliya ayaa gaadhay 13,342 qof, islamarkaana waxaa ka bogsatay 5,518 qof, halka ay u dhinteen 687 ruux. Sida shaacisay wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cali Aden, telefishinka madaxa bannaan Star TV.